wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxay xariga ka jirtay warshada cusub oo soo saaraysa biyaha macaan taas oo yeelanayo isbitaalka magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honeste ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa xariga ka jirtay warshad soo saari doonta biyaha macaan oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Xarigjarka kadib ayaa waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sharaxayaa baahiyaha loo qabay warshaddan soo saari doonta biyaha macaan ee laga hirgeliyey isbitaalka magaalada Kismaayo, isagoona dhanka kale uga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta warshadan cusub ee soo saari doonta biyaha macaan ee uu yeelan doono isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wasiirka caafimaadka Jubbaland, xubnaha kale ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, xubnaha GIZ, media dhammaantiin waan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta inaan isugu nimaadno. Waa mashruuc waqti dheer soo socday, maantana soo gabagaboobay oo dheeftiisi ay maanta inoo bilaabatay. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda GIZ, gaar ahaan waxaan aada ugu sii mahadnaqaynaa Siraad oo ilaa bilowgii ilaa hadda u taagnaa mashruucaasi inuu hirgalo. Isbitaalka saad ogtihiin ceelashiisu biyo cusbaa weeye. Waa mashiinkii ugu horreeyey oo biyo macaan soo saara oo isbitaalku leeyahay. Waa wax aad loogu baahnaa. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka isbitaalka in sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto mashiinka biyaha macaaneeya oo bukaanka isbitaalka iyo qalabka isbitaalka looga faa'iideeyo biyaha macaan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin GIZ. Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cali Xaaji Nuur Cali, kaas oo kaga mahadceliyay hay-adda GIZ oo ayadu hirgelisay warshadan cusub ee soo saari doonta biyaha macaan ee laga hirgeliyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda GIZ oo programkan hirgelisay, mashiinkan oo loogu talagalay inuu biyaha nadiifiyo oo isbitaalka loogu talagalay, oo markaa maalintii haddii Ilaah yiraahdo 24 saac uu nadiifin doono 1000 litro biyo, in muddaan oo barnaamijkan uu soo socday. Marka waan ugu mahadcelinaynaa hay-adda oo ah hay-ad oo Germany ay leedahay, dowladda Germany oona ah hay-ad horumarineed oo loogu talagalay inay horumariso wadamada soo koraya. Marka waxaan leeyahay marka aad u mahadsantihiin hay-adda. Waxay wadaa dhammaan gobolka, waxay ku wadaa mashaariic far badan oo ay ka mid tahay marka ii sheegay tan hadda ay la wado wasaaradda caafimaadka oo dhowr program ay isugu jirto. Marka hay-adana marka waxaan ugu mahadcelinayaa marka dadaalka ay wadaan iyo dhammaan shaqada ay u hayaan maamulka. Marka waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabir Cabdiqaadir Ruseem Saabir Honesty, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.